garow aan tagnay waxaan isna ri balanka bilowno madaxdan ee reepooda ciidani baan la soo joognay muddo aan dhowr qof oo kale waa una hadda dhowr usbuuc baa laga ka soo wareegay Saciid waxaan ogolaysiinay reer Puntland in dib u heshiisiin iyo la galo madaxda federaalka idaacad baan geeyay 300-400 qof casha ay u fadhido yaan ka hadalsiinay idaacadaha waga dhageysteen annagoo meesha joognaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la soo hadalnay ballan buu noo qabtay airport markaan ka soo degnay inaan toos Villa Soomaaliya u aadno ballantii waa ful weysay shaqo kale u yeeshay fariin baan naloo soo faray saddex beri ka bacdaa nala ballamiyey haddana waa ful weysay saddex beri kale nala ballamiyey haddana waa ful weysay shirkii markuu casoo galay maamul goboleedyada maxaal dhihi jiray magac wala maamul shirkii golaha wada tashiga qaranka wakaa magacaan raadiyo waaye golaha wada tashiga qaranka hawshii aan u baxnay waxay ahayd bal inaan ka bilowno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo federaalka ah iyo maamul goboleedka Puntland bal horta labadooda inaan heshiisino maamul goboleedka aadna tii aan ku maqanno weli noo hirgelin axmed madow baa u baxay haddana reerreebka waa sii weynaaday hadda wuxuu u baxay baan u maleynay inuu isku caano shubo shirki daraad iyo maalmahan hoteelkan ka socdeen waa ka sheegay lafta gareen baa baxaysana isku caano shubi doonaa mushkiladeenna marka reerreebka u baxa maxay tahay dowladdii siyaad barre waad ogeedeen allah u naxariista 21 sano joogay ninkii madax oo la keenaba mitir 21 sano uu jeeb ku wataa wax muddi kororsil dhahay raadiyo haya reerreeb bay nooga baahan yihiin hadda leen bilowna inaan shidaal qodno markabkii turkiga soo socdo qabyo qofkeeda dhammaystira xasan laba sano iyo bar luu jooga hal sano iyo bar u haray hal sano iyo barkana shidaalka lagama gaarsiin karo 10 sano u baahan yahay marka muddi kororsigeen waa ogtihin wixii ka dhacay guddoomiye maxamed mursal baa dee markhaati ah halkan wixii ka dhacay dadkii muddi kororsiga farmaajo diiday baan ugu horreeyay aniga wixii ka dhacay waa ogtihin halqabsigii ahaa maxamedow fiilada ka soo bax marka oday xasan si shidaalka in la dhoofiyo loo gaaro 6-7 sano ay u baahan tahay 5 sano shaqa ah qabyo ninkii maxaa la yiri qabyo ninkeeda dhammaystira odagana sanad iyo bar leh u haray shidaalkana 6-7 sano hoosheed u baahan tahay muddada ma u kordhinaynaa ma diidaynaa mise maxamed oo fiilada ka soo bax xasan oo fiilada ka soo bax may noqon doontaa dagaal miyaad bilaabaysiin ma loo fuutin doonaa seay noqon doontaa dhowr iyo xisbiyada meeqay gaarayaan xisbiyadii hore loo ansixiyey oo guddoomiyaan weydiina iyo xildhibaanada halka fadhiya boqol iyo ku dhowaad xisbi baa meeshan jira 150 jaamacadoodna waa jiraan 150 jaamacadood iyo wasaaraddii baan kala celinteeda beri aan u fadhinay hoteelkan waa ogtihin waa ka socdo baasha ilaa baarlamaanka idaacadaay maraysaa wasaaraddii waxbarashada iyo waxaan kala celin lahnaa jaamacadii xildhibaan nadiif baa markhaatiga halkan u fadhinaa marka qolo walba jaamacadii wasaaraddii la kala celin madaxdii waa la kala celin qabaailku waa la kala celin dabdamiskaasaa jira shaqada iyada ah marka markaan fiiriyo xaalka soomaaliya shirkadda beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada soomaaliya beeko waxa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17 degme ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida airborka aadan cadde dekedda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah